waxaan qalbsanaynaa oo weerareynaa sidii inta si degdeg ah nagu soo jawaabaan hadii ka soo jawaabayaan askar iyo askar baano waxtina kala xiray ma jiraan nin halkan haysta saligan subaxii waxaan u xogtay inaan kiraa maxkamadii baalki markiba uu xukuma saljeelki weynaa ku tuuray waxa sunan naga qabato taliya saliga faar xumar iyo taliya ku xigeenka iyo madaxa dambe baara saddexdan baa inaan ka yaraa arurta ka haysta qori caaradi bay ku qabteen waxay ka qadeen 16 jir qoro 16 jir buu qortay dambi aanu lahayn bay saaray anna waxba allaale waxaan xeerinaya ilmahaygii ilaala la xukumay wax allaale waxaan xeerinaya faarax oomar dambi baaraha ka saldhiga haysta shanta nabadgelyada waxaan lahayn wixii ka dhaca halka iyaga leh wixii halka ka dhaca anigu shaqo ku aniga oo maxamuud sahal cali magacaygu u yahay waxa maanta soo kiciyay ayaan ka sheekeynaya inaan yaroo dhashaan abtii hoos 13 jira abushiir cabdi cali la yiraahdo oo miyiga laga soo bedelay ayaa dumar xaafadaha islaayeen habaryartii buu la shago walaashay inaan kabti baan ahay walaashay baa dhashay saynab sahal cali baa dhashay ana maxamuud sahal cali baan ahay gurigii walaashay dumar iyo xaafad isku laayeen xaafadii baa bileyska ku soo guureen waa taliya saldhiga faarax xumar iyo taliya ku xigeenka iyo dambi baara saddexdaa nin oo ciidan gaadhi qabaala wata iyo xaafadii ku soo duulo dumarkii bay qaxeeyeen inaankii yaraa bay gurigii oo xidhay oo carroog askartii ka baqay iyo gurigii ugu soo daateen markay gurigii ugu soo daateen way jabiyeen gurigii way la baxeen saldhigay geeyeen anna miyi baan ku maqnaa habeen horaan imi laba habeen buu saldhiga ku xunaa iyo dumarkii wuxuu ku xanibnaayeen markaan imi saldhigii taliyihii baryay dumarkii iyo dadkii aan sii daayey inaankii yaraa bay yidhaheen sii deynmino oo saddexdaa nin ku dhigeen waa inankayar carruurta abti baan ahay aabihiina wuu maqan yahy waa ciidanka qaranka waa raggii maraaga ku jabay buu aabihii ka mid ahaa raggii laga yimi ee laga soo cararay buu ka mid ahaa waa ka garabka hegtaagen waa cabdi cali cali raage lix nin bay ku soo baxsadeen afar waa lala hadhay halkii bay ku dhinteen isagay ninkala soo badbaado ilahay ka soo badbaadiyey waxaa noolagu abaalguday in inankii yaraa ay labada saldhiggaas ku dhago oo sii dayn waayo saldhiggii markaan tegay ee dumarkii iyo carruurtii aan dumarkii ka sii daayey inankii yaraaba saddexdaa nin ku dhigay taliyaha waan bari waxaan ku dhay inankayar aabihii wuu imanaya ciidanka qaranka ku jira oog buu ka imanaya nagu sirinta waagu beriyey waa habeennimadii lixda subaxnimo aan ku imana isagoo inankii aabihii wata saldhiggan hawsha ku dhammayn inankii yara waa sii deenna taliya intaas ka cotana wuu naga aqbalay waanu kala xono askarigiina xalaybii buu yimi habeenkii buu yimi subaxii buu yimi markuu subaxii waxaa noo xogtay inankii yara maxkamadii baa lakii markiiba wuu xukumay saljeelkii weynaa buu ku tuuray waxaasuna nagama qabato taliyaha saldhiga faarax oomar iyo taliya ku xigeenka iyo madaxa dambe baara saddexdaa nin baa inaan ka yara carruurta ka haysta qori caaradi bay ku qabteen waxay ka qadeen 16 jir qoro 16 jir buu qortay dambi aanu lahayn bay saareen wixiiba way ka saxeexeen waa loo gudbiyey maanta dalku xaaladdu halka maray cidna looga sheekeyn maayo annagu hadda waxaan la xisaabtamayna shanta guud ee nabadgelyada iyo bara saabka iyo taliya qeybeedku haddaan arrintaa maanta gelinka dambe soo faragelin waxaan qalbsanaynaa oo weerareynaa saldhiga faarax oomar waan idka warsugaynaa guddoomiye arrimaha soconayo dhan waan ogay nin weyn baana halka xaaladdu marata waan ogay idinka sheekeyn mayso waa idinkaan idka warsugaya arrintaas si deg dega waa inaga soo jawaataan maanta haddii ilaahay ka dhigo intaasaan idka codsanayaa subaxii tootay toddobadii ahayd wuxuu ku warhelay inankii oo jeelka weyn ku jira maxkamadda la geeyey markaa oo la xukumay xukunkaasina wax meesha qabto maaha ninka madaxdeeda iyo meesha haystaanada marka loo waayo waramo lidhaadad ilmahaasina adoo kalaaba dhalay waxba iskuma dhaamaan da isaga iyo ninka inanka dhalay waa laba ninoo askara waana isku duruuf ninka hadda reerkiisii ma waaya isagoo labada habeen soo lugeynayey lama soo fasaxin lama odhan reerkaagii qabo gumays buu difaaca ka galay iyo halkaa ugu dhaxaysa de ninka howluhiinta soo dhammaysanayey dhalima sugin inankiisii saasaa lagu maxkamadeeyey halkii dee wax kale loo qaban lahaa de in caruurtiisii uu iskuulka usoo bedelay uu siiliy afsiyaashaa la joogaan de inta guriga lagu jabiyo xitaa daadii uu ahaa daqalado loogu dhufto horta halkaasi taasina wax suuragala maaha halkan wax kaanbaaq aanu dareynaa waxa weeye saaka maxkamaddii baanu tagnay saddex nin baa ku dhegan bay idhaahdeen waa ninka taliyaha saldhiga faarax oomar ku-xigeenkiisa madaxa dambi baaraha marka taasaana kaliftay inaanu halkan imaadno de wax waliba kala dambeyn bay leeyihiin waanu heli karayna de inaanu saaka halkaa marno aanu ugu tagno halkii uu joogay de laakiin ixtiraamka dalka iyo askarinimadeeda ayaanu ilaalinaynay marka shanta guddida nabadgelyada bara saabka taliyaha qaybta booliiska waxaanu si sharaf le uga codsanaynaa weliba karaaba ku jirto inay arrintaa si deg dega nagu soo jawaabaan haddii ka soo jawaabayaan de askar iyo askar baano
waxtina kala xiray ma jiraan niman halkan haysta saligan marka aad iyo aad waxaan halkan uga codsanayna shantaan in iyo gudoomiyaha iyo bara saab inay arinta degdeg u soo farageliyaan inaan ka yar ana aabihii Cabdibashiir Cabdi Cali weeyaan anigu sidaas u sheegay in ragii lix nin baan ahayn labaan ku soo badbaadin halkan ka eegay Soomaaliland inay dee waxtar iyo aan wax ka eegini ma eegi laba habeen baan soo socday anigu ragii jidka dhexeen waayad laga yimi baan ahaa waxaan ahaa ciidanka leeyahay kamaan dowtee dhufsada leeyahay walaalayla soo hadlay walaalkay wiila soo hadlay arrinka wiila socodsiiyey xafad uu isla jeeyay wiila socodsiiyey ilmaha aniga dhalay waa 16 jir markii uu soo sheegay walaalkay waan la soo hadlay walaalkay la soo hadlay saldhigga waxaan ku dhig igu sibo waan ku leeyahay ilmaha yar waa ilmo yar waa ilmo yar oo dhashay waa ilmo yar oo laga bedelay tuulo yar een igu sima niga ma yeelin sagaalka subaxnimo ugu dambeyn igu sibo maan ku askari baan askari ugu sima xukumo ilmaha reenta waagu bariyayo aan soo galayo magaalada igu sima waa la iga diidi mar haddii taasi dhacday dee anna waxba allaale waxaan xeerinayaa ilmahaygii yaraa la xukumay wax allaale waxaan xeerinayaa faarax cumar dambibaadhaha ee ka saldhigga haysta midna anigu wixii ka dhaca shanta nabadgelyada waxaan leeyahay wixii ka dhaca halkaa iyagaa leh wixii halkaa ka dhaca anigu shaqo kuma lihi halkaa anagu cadowga gudaha cadowga dabadda aanu eegaynay cadowga gudahiina lalaga naga baxleeyo meelnaan eegayndii war igu sibo maa kuri waxa noocaas ay ku dhacay naftaydu waxa noocaas ay gashay war ilmayow igu sima ilmaad reer igu sima waan uga soo waramay waan soo waaya waramay waa la iga diiday taasaa laygu abaalguday ya anna taan ku abaalgudo haddii layga soo jawaabi waayosata nabadgelyada arrinkaasaan faraya ya anna taa ku abaalgudo eega hadduu arrinkaa shanta nabadgelyadu ay galabta ka soo jawaabi waayaan jawaabta ka dhacda iyo dhirbaaxada ka dhacda dee waa arki doontaan ciidan baan lahay iyo ciidan haddaa ka soo jawaabaya si degdeg anu waxaan ka eegayay Soomaaliland iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda waxtar baan ka eegayay agii waay soo dhacay wax kasta way gaadheen nimankii la socday bartii baa lagu laayay intaasaan soo lugeynayay inta aad aragteen ay kula uma jir waxaa laygu abaalguday waxtar kala daayo shaarkii iyo surwaalkii iyo qoligan sistemaka ka soo baxa weliba ciidanka qaranku u ahaa ayaan soo badbaadiyo keenay ka eegayayo ayaa taa laygu sameeyey ninkii halkaa fadhiya fadhiga sharaabka ku qaadanayay hadduu taa igu sameeyey aan weliba la soo hadlay ee walaalkay aan la soo hadlay war waxa noocaas ay igu dhacay aan u soo cawday inaad igu siin sagaal ugu dambeysa isumaana taliyo sagaalka subaxnimo ayaan ku imanayaa ugu dambeyn inaad igu siin iguma sibin maad waa 13 jir wallaahi kuguma dheera isagaa abkiisa ka keenay waa inay yaro miil laga soo bedelay waa abtigii iyo habreertii loo keenay shanta nabadgelyada waxaan leeyahay wixii ka dhaca faarax cumar haddaa wax ka qaban weydaan dee wixii ka dhaca dee idinka idin taallaa aniga ima taalla.